iyadoo deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Jubbada Hoose uu ka soconayo olole horay uu u daahfuray guddoomiyaha gobolka Jubbada Hoose Mudane Cabdirashiid Gooni, ka oo ahaa in dhirta ku taala hareeraha wadada ay ka qayb qaataan jarideeda qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa olole lagu jarayay dhirta hareereysay wadada xiriirisay Yuntoy ilaa Goobweyn. Waxa ay ka bilaabeen deegaanadaasi boqolaal ruux oo isugu jira qaybaha kala duwan ee bulshada. Guddoomiyaha gobolka Jubbada Hoose Mudane Cabdirashiid Gooni ayaa boqolaalkan ruux ee ka qayb qaadanayay bilic soo celinta iyo jaridda dhirta hareereysay wadada xiriirisay Yuntoy ilaa Goobweyn. Waxa uu ku dhiirigeliyay in dadkooda iyo dalkooda ay u adeegayaan isla markaana ay ka qayb qaadanayaan bilic soo celinta deegaanadooda. Barnaamijkan aan idiin wadno waxaa weeyaan barnaamijkii wadada lagu nadiifinayay hareeraheeda labada dhinac, geedaha ku soo baxay in laga nadiifiyo security ama amni ama haddii Ilaahay kuu isaga ogol yahay taxadar awgii, maadaama dhagarqabayaashu ay inta badan wadada hareeraheeda geedaha ku baxay ay geliyaan waxyaalaha qarxa si marka aysan dhibaato u soo gaarin shacabkii iyo ciidankii iyo xoolihiiba intaba. Waxaanu ku fakarnay in wadada la banneeyo, ciddii banlayn lahaydna ma aha cid Kismaayo ka timid ama cid ka timid Goobweyn ka timid ama Afmadow ka timid ama meel kale ka timid, waxay ka timid Buuloguduud community iyo barakacayaasheedii oo Sanguuni community ah, dadkii Buuloguduud ee shacabka ahaa iyo dadkii martida ka soo barakacay Baar Sanguuni area. Waxaan ugu talagalnay in ay laba arrimood saddex arrimood inay keento arrintaasi. Kow, inay shaqo abuurto oo shaqo abuur idiin noqoto, maadaama beerihiina aydnaan faran karin, xoolihiina aydnaan dhaqan karin. Wadada xiriirisa deegaanka Yuntoy ilaa Goobweyn ayaa halbowle waxay u tahay isu socodka dadka iyo gaadiidka deegaano ka tirsan oo gobolka Jubbada Hoose.